دينصور waxay ka mid tahay degmooyinka ugu caansan ee gobolka Bay waxay ku leedahay saameyn kala duwan marka aanu ka fiirino jilalkii kala duwanaa oo ay magaaladaasi soo saartay oo ay soo ababisay dad badan oo siyaasadda ku jiray kuwa fanka saameyn ku laha iyo kuwa kale oo bulshada qaybaha kala duwan saameyn iyo sidoo kale xusuus ku laha ayaa degmadaasi ka soo baxay oo ku hana qaaday هر بلد کی حال جه مدل این هر تا سلای مهاینه این حالی تو ایدو مهای تو ورشه مهاینه و ح سلسله دی حبرو عام بحدهای آی هدلا سوگاند اسکوی در سنجین ابوان سهل معلن عیسی ابوان مختار مدیرو یه سیدو کلی محمد شیخ عثمان چواری چواری و آسیاسه دخوت قانان مرکل آفیریو intii ay garashadu in la dilacsatay dhowr iyo 17 sano waxa uu aha shakhsi suugaanta ku milna deegaanadaasna saameyn weyn ayuu ku lahaa professor Jawaari dinsoor waa degme qadiimi ah marka aanu ka fiirno dhinaca soo saarista haldoorro fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed milga iyo maamul sareeya ku lahaa fanaaniinta kala Hassan Aadan Samatar ama Hisino Aadan iyo sidoo kale Umar Noor Abdulle waxay ku dhasheen degmada dinsoor ee gobolka Bay waxana ay u yihiin dad kale dinsoor xusuusaha ay ku faanaan maadaama ay fanaaniin mugweyn yihiin heeso nuxur iyo taya ahaaneed suugaanba oo dheelitiran ayay leeyihiin fanaaniintan si gaar ah ayaana loo xusaa Samatar waxa uu ku heesaa lahjada maayga iyo maxaatiri deegaanadaasna si weyn ayaa suugaantiisa loogu dhageystaa Xuseen Cali Geesay ayaa dul istaagay guryaha ay labadaasi hobal dinsoor kaga dhasheen warbixintan ayuuna ka soo diray Dinsoor waa magaalo taariikh fog leh oo dadku ay wada yaqaanaan sida loo wada ogsoon yahay waxa ku dhashay fanaaniin caan ah oo si weyn loogu yaqaan guud ahaan geeyiga Soomaalida ay degto sida fanaaniinta Hassan Aadan Samatar iyo fanaanka Umar Noor Abdulle intaan ku sugnayn Dinsoor waxaan u kuurgalay inaan booqno guriyihii ay ku dhasheen fanaaniintan iyo halkii ay ka soo bilaabeen heerkooda waxbarasho meeshan aad arkaysaan waa dugsigii ugu horreeyay oo dinsoor laga dhiso dugsigii hoose ee dinsoor laga dhiso oo ugu horreeyay waaye labadaas qol oo labadan daaqadood inta soo xigta qolka dhinacaan soo xiga xafiis buu ahaa kaasna fasal buu ahaa laba fasaloo dhinacaasa waxaa jirtay baraak ahayd markaa dinsoor dugsigii ugu horreeyay oo laga dhisay ayuu ahaa dhismahan dambe waqtigii maxamed siyaad barre uu qabsaday iyo dowladdii ka horreysay ayaa lagu daray marka dugsigan dad caan ah oo la yaqaan ka soo baxay dugsigan dad caan ah oo la yaqaan ka soo baxay Cabdisalaam Sheekh Xuseeniki wasiirka ahaa waa ka soo baxay Maxamuud Cali Axmed oo urur shaqaalaha joogi jiray baa ka soo baxay Cabdirashiid Axmed in la yiraahdo oo wasiirka xigeenka garsoorka ahaan jiray baa ka soo baxay Xasan Aan Samatar baa ka soo baxay fanaaniinteeni ah dad aad u waaweyn baa ka soo baxay Hassan Aadan Samatar waa fanaan weyn oo Soomaalidu ay wada taqaano isla markaasina degmadan si weyn loogu yaqaano Dinsoorno waxa aad loogu dhageystaa heesaha mayga ee uu qaado al fanaan Hassan Aadan Samatar sida silsiladii caan baxday ee Hubarow Yeah.
dugsiga uu quraanka kariimka ka baranayay alfanaan xasan aadan samatar ayaa inoo sharaxay abwaan maxamed abdullahi oo loo yaqaan garaar oo ka baxay dugsiga sare ee la falay kuna dhashay degmada diinsoor iyo dhalinyaro kale badan oo macallimiin noqday ama waxtar noqday ayaa wax ku bartay weliba dugsiga waa la casriyey geedkan intaan waa yaraaaaaadhigay marka awalna oos daawadayaal sidaad arkaysaan waxaan ku suganahay gurigii uu ku dhashay xasan aadan samatar ee fanaanka weyn waa goob taariikhi ah oo si weyn loo xusuusan karo gudulkan aad arkaysaan waxaa ku dhashay xasan aadan samatar marka waxaa ila jooga abwaan taariikhdiis wax badan ka yaqaana noo falanqayn doona bal siday ahayd iyo waayihii barasamaadka guryaha wuxuu ahaa xasan laakiin sideetan iyo sideedii iyo wixii ka dambeeyey waddankii markii uu dhismaayey asaga iyo wixii la dhashayba diyaasbar ay wada aadeen meesha waxaa jooga keliya gabadho ayaa joogta intiina xamaray joogtaa waddankana ma ficin intaas marka guryahan burbursan hadda aad u jeedo meesha aan ka soo gelayna oo dhagaxa ahayd iyadoo la bilaabay ayaa burbursan dhacay xasanna dib uma soo noqon ilmihiina dib uma soo noqon marka annaga reer diinsoor ahaan markaan nahay waxay noo tahay meel taariikheed guri taariikheed bay noo tahay fanaankeeni weynaa abwaankeeni walaalkeeni saaxiibkeeni guri uu ku dhashay waay ma gartay marka waxaa waaye gurigan waa guriga xasan uu ku dhashay taariikhdiisana waxaan u malaynayaa
كنت ميدي إنه دشة حسن إنه دشة عادية كنت ميدي إنه دشة أنا أمال هنا وحي كدم بي دكسي القرآن فوق بحينا وآكل مسايز كان أتقيا لين عيسو فيها لا أنتو كربحي دكسي قد حقوق كبحي كي ترياني كي تسي دكسي وغوص ترياني وحا كدب بيدو مري بيدو مركو تغينا إذا مدو كبيري fanaanka weyn ee Umar Nuur Abdulle oo isna ku dhashay degmada Diisoor ayaan u kuurgalnay inaan booqano halkii uu ku dhashay waxa sharaxaad kooban ka bixinaya Abwaan Maxamed Abdullahi Garaar gurigan waa fanaankii weyna Umar Nuur Abdulle jamaadey ku soo aan baxay gurigoodii waa guri uu ku dhashay waa markii aan aaway Diisoor fanaantii ka dhashay dhan gurigoodi inaan إن صوت صو أيام بلنا لكن وقري وكل شيء. إن عمر نور عبد الله. عمر نور عبد الله. إيه مركا وحوقها قري كان اسمه سسا يقلم وقته قرامي وحل حرا على دسي مركا ما سقو سدان وكل شيء عمر نور عبد الله. ما هي سقو سدان وكل شيء أنا وده ما راح نقول لك قريال أو لسعة عرشانة براكوينا لكن وقت جدا بس عايش ميد بهيك تم بي أي قري أسان لقى دقي مركا عمر أسان إلهه ونحرسته sagaashan afurtay sagaashay sidaxdina waqtiyada soo dhigtay marka waa kan gurigoodi inkastoo fanaanka Umar Nuur Abdulle taariikhdiisa halkana ku soo koobi karin ayaa isku daynay inaan eegno heesihii caanka ahaa ee uu qaaday degmada Diinsoor oo ah degmo ku aan baxday barashada diinta Islaamka iyadoo waayihii barasamaadkii ay ahaan jirtay meel loo soo doonto culuumta diiniga waxa xusid mudan in halkan aqoonyahano caana ay ku dhasheen sida Professor Cabdalla Umar Mansuur Hussein Cali Geese RTN Diinsoor